Soomaalida ku nool waddanka Holland ayaa xalay munaasabad aad u ballaaran oo lagu maamuusayay 2 Luulyo oo ah maalinta xurnimada iyo midowga Koonfur iyo Waqooyi kulansatay waxa ay ku qabteen magaalada Haarlem ee dalka Holland sanad guradan ahayd midii 2022 ee kasoo wareegtay xurnimada Soomaaliya ayaa waxa ahayd mid ka duwan qaban qaabadeeda sidoo hore marka loo fiiriyo ka qaybgalka dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Holland iyo sida dareenkooda wadaniyadeed ay xalay ugu soo bandhigeen abladan waxa soo qaban qaabiyay dalada Soomaaliyeed ee EFSA ururka qaxootiga Netherlands ee liirada FIFA Enter iyo dukaanka weyn ee liirada M&H ee ku yaala magaalada Haarlem waxaana ka soo qayb galay madaxweyne xubno ka socday xisbiga siyaasadeed ee heel qaranka uu ku leeyahay waddanka Holland gudoomiyaha FIFA Enter ee Nederland Holland Erik Muskara oo isagu halkaas ka hadlayay ayaa Soomaalidu ugu hambalyeeyay maalinta xurnimadooda ee 2 Luulyo waxaana lagu soo bandhigay sidoo kale halkaas riwaayad ka tarjumaysa halka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ee heesay ee qaadiga fanaaniinta kala ah Xasan Diile Maxamed Cabdi Fataax Weero iyo Lucky Wacaysa hadalka madaxda dalada Soomaaliyeed ee EFSA ee halkaas ka jeediyeen iyo tutoreyso Ruqya Axmed Sabriyo oo iyadu ka tirsan xisbiga heel qaran waxa kamid ahaa marka labaad hambalyo walaalo kooda julaad kooda Luulyo waa maalin runtii dadka Soomaalida qiimo weyn u leh dad badan waxa laga yaabaa inay hadda jabiyaan shaki oo yiraahdaan kooda Luulyo macnaheedu muxuu yahay kooda Luulyo walaalo waa maalin qiimo mudan oo maalinta Soomaalida ay midowday oo maalinta Soomaalida ay xorowday oo maalinta Soomaalida ay noqotay maalin calankeeda ugu kaga tagay loo aqoonsado waddan Soomaaliyeed wixii dhig loo kacayay joogtaa caawin dhammaan oo Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan waxaan u rajaynayaa sanadkaas in kiis kale anigoo dowladna kumeel gaar ka baxnay inaan Soomaaliya kooda Luulyo ku dhigan doono waxaan aad ugu faraxsanahay maanta maalin weyn waayo waa maalintii 2 Luulyo taariikh dheer ummad kasta meel kasta deganba taariikh ay leedahay 2 Luulyo mid aan hadda maanta laba erayo halkan aan ka iraahdo aan ku soo koobi kara maaha aniga in badan baan soo joogay inkastoo aan jeclaa dadda weyn inaan arko laakiin waxaan arkaa dhalinyaro aad u yaryar ee dagaaladii dhashay ama ka dambe dhashay ama halkan ku dhashay waxaan jeclaa maanta dad inay ka barnaadaan kuwa ila dareemaya maalintii kacsoogeen aan ka wada nimid Soomaaliya waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada yaryar ee caawa halkan soo safatay kuwaasoo calankii buluugga ahaa garbaha u saaran yahay waxaa loo baahanyahay in walaalnimada ay ahaanin to khawilda oo kali ah maanta meel joogo maanta waxaan taaganahay yaa Soomaaliyahay tanaa noo dhexaysaa dhammaantayna isku soo wada duub ee dareenka dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Holland ayaa iyagu xalay waxa ay ku muujinayeen sida ugu weyn tahay maalinta xurnimada Soomaaliya ee 2 Luulyo iyagoo dhinaca kalena u rajeeyo umadda Soomaaliyeed in sanadkan kan ku xiga uu noqdo mid ay kula dabaaldegaan gudaha dalka Soomaaliya oo nabad ah Cabdiweli Ibrahim Garyare Universal TV Haarlem